siyaasi aadan axmed cilmi dhoola yare oo hore wasiir uga soo noqday dowladdii riyaale haatana ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka hadlay khudbaddii madaxweynaha soomaaliland ka hor jeediyay golaha baarlamaanka soomaaliland isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu fuliyo ballanqaadyadii kala duwanaa arrimihii la xidhiidhay khudbaddaasi madaxweynaha khudbaddiisii waxaan anigu odhan karaa malabkaa da-ayay aad bay wanaagsanayd laakiin nin baa waxaa la yidhi hooyadii baa dhimatay dabeedna aaskii buu ka soo gaari waayey kolkii aaskii laga soo dareeray uu soo noqday ayuu war islaantii si fiican ma loo aasay dabeed waxaa lagu yidhi hadduu axanku raaco macnaha waxa weye haddaad si fiican u axanto aaskeedna waa maasha allah marka waxaan uga jeedaa madaxweynuhu khudbaddiisi way wanaagsanayd laakiin inay hadal u noqoto looma baahnee waa inuu ficil raaca oo xukuumad fulinaysa howlaha iyo khudbadda madaxweynaha waa in la helaa oo aanay noqonin wax af laga yidhi oo qura waxaan kale ka hadli lahaa dhinaca brotokoolka madaxweynaha waxaan arkay rag xilal hore hayn jiray wasiiraha oo mar wal oo kastaba madaxweynaha doonaya inaanay wasiiradu ka xigin oo garbinaya oo aada brotokool aad xuna oo ay tahay madaxweyne dadka aan xilalka haynin ee ku barbaryaacaya dee nidaamka xukuumadeed kuma wanaagsane brotokool wanaagsan oo wasiirkaaga haddii anigoo aan xil haynini aan garbiyo aan doonayo inaan adiga kugu xigo dee dhinaca brotokoolka aad buu khaldan yahay bal dhinacaana iska hagaaji dhanka kale aadan axmed cilmi dhoolayar wuxuu ka hadlay sixir bararka baahsana dalka ka jira iyo qiimo dhaca ku yimid shilinka somaliland isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi xukuumaddu waynu ognahay oo qodobay soo saartay hase yeeshee khaladaad badan baa jira khaladaadkaas waxa weeye marka dee cadaalad waxu naqayso waxa weeyaan xukuumaddu khalad bay leedahay xagga sixir bararka shirkaduhuna khalad bay leeyihin ganacsataduna khalad bay leeyihin laakiin xukuumaddii shirkad keliya ayay khalad ka saarto waxay tidhi kulli fidna cinda geel waxaasoo khalada saad baa wataa saadka waxaynu ognahay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey dalka wuu ka shaqaynayay doolarkuna caadi buu ahaayo lix kun iyo shan boqol lix kun iyo toddoba boqol buu ku ciyaari jiray marka waxa qurux badan waynu ognoo waa runoo khaladeed xagga telesomtina wuu jiraa shirkad kalena wuu jiraaye inay xukuumaddunu khaladkeeda qirato oo iyaduna ay lacag fara badan oo aan serial number lahayn oo suuqa la soo geliyey xukuumaddii u dambeysay the last three years-kii u dambeeyey oo somaliland shilina ayaa jira xukuumadduna ama baanka dhexana weli may odhanin annaguna maanta konton kun oo doolar baanu suuqa gelinaynaa si sixirku u jabo shalayta waxaan tegay immigrationka yacni xukuumaddu markay ka hadlayso masalanba sixir bararka waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda qaybta u fadhida immigrationka doolar bay qaadataa way iga diideen inaan laan siiyo baasaboorkii aan doonayo inaan qof u qaado waxay igu dhaheen doolarkeen waana xukuumaddii oo wasaaraddii maaliyadda ee doonaysay ahayd inay lacagta somalilandka ah ay dalka lagu socodsiiyo waxaan tegay telesomta waxaan ku idhi doolarkan hooya somalilanta isiiya waxay igu dhaheen ma hayno oo doolar un baanu haynaa dema new york baanu joognaa hadday xukuumadda laankii diido somalilandi shilinkii oo ay shirkadihii diidaan somalilandi shilinkii dema shacabku un baa la baktiinayaa waxa weeyaan taa macnaheedu shacabkan masaakiinta ah ee sixir bararku iyo dhibaatadu ay dishay ayunbaa shirkado ganacsato xukuumaddu laysugu wada tegay aadan axmed cilmi dhoolayar hadalkiisa wuu sii watay waxaana madaxweynaha usoo jeediyay inuu ku dadaalo mar kasta cadaaladda hase yeeshee waxaan kale kuu sheegayaa oo aydan waxba ka qabanin laba arrimood baa boqol iyo labaatanka cishaba dalka xoog buu sii kordhay labada arrimood waxa weeye qabyaaladii oo yacnii cirkaa martay oo meeshan la yidhaahdo baraha bulshada ama social media waxaa ka dhex socda dagaal aan waxba laysula hadhin taas waxaan rajaynayay madaxweynaha dee doorashadii wuu helay waanaanu ku hambalyaynay in marka ugu horeysa uu dadka shacabka u codeeyey axsaabta ay noqdaan oo uu ka dhigo oo xukuumaddu ka dhigto mar labaad dad midaysan oo dalkooda iyo qarankoodaba u midaysan
oo walaal ah mar hadii codka dhamaaday laakiin taa waxa keenay ee cadaaladii markii ugu horeysay uu madaxweynuhu sheegay ee uu yiri waliba dhinac ayaan ku jiifsanaya ee waxa la yiri ee in yar baa aabihii dagaalay kogasu dabada u booday markuu dabada u booday ayuu ku yiri aabihii ha ku cuno waraabu dabada ininkii baa idhahay cuno hooyadii baa haddana tiri ha ku cuno waraabu iyo war soo hooyo kogasu idhahay cuno waraabihii oo dhagaysanayo ag jooga ayaa wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay inanka yar aabihii wuu ii ogol yahay inaan cuno inanka oo ha cuno buu leeyahy hooyadiina waxay leedahay waraabu ha ku cuno way ogosha inanka yar qudhiisuna wuu ogol yahayo inaan cuno wuu doonayaa laakiin halka wax ka khaldan yihiin ayaan garan lahay. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.